gabagabadii munaasabaddeenna waxaan maanta sharaf weyn noo ah halkanna looga soo celceliyey in Soomaaliya ay dhaqan iyo caado siyaasadeed u lahayd inay xilka si nabada isugu wareejiso tan iyo markii ay xorriyadda qaadatay 1960-kii oo aan ugu horreynay dalalka Afrika intooda badan haddaananba kulligood ugu horreynay. Taas waxaa astaan u ah oo halkan nala fadhiya maanta laba madaxweyne oo hore oo aan rabo inaan halkan ku soo dhaweeyo. Marka hore aan ku bilaabo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, soo dhawo madaxweyne. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيد الرئيس مرودي سقالقة مدحويني هورا مدحويني حسن شيخ محمود قدوميها بارلبانكا قدومي كحقان نديسا قدوميها أغل كسرية كحقان نديسا دمان لبدا أغل بارلبانكا أغل كسرى walaalkeen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo aan ka daalin Soomaaliya weligii ismarna iyo wafdiga la socda, sidaas oo kale ra'iisul wasaare Sharmaarke, madaxda dowlad goboleedyada, safiirada dowladaha aan saaxiibada nahay ee ka soo qayb galay xafladdan, wufuuda madaxda dowladaha ee ka soo qayb galay xafladdan, bahda saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, kooxda fanaaniinta ee aadka u dadaashay, waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, fursad weyn ay ii tahay maanta inaan mar kale halkan soo istaago. Wax uga xafladeeyo guushan oo aan leenahay waa guul Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaan leeyahay hambalyo. Walaalkay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajana waxaan leeyahay hambalyo. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan hambalyeeyo walaalkay madaxweyne Xasan Sheekh dadaalkiisi 4 sano iyo hogaaminta uu soo hogaamiyey doorashada iyo natiijada sida uu mataqaanaa ugu hoggaansamay una diyaariyey xafladihii kala duwanaa aan soo aragnay. Intaas markii aan ka gudbo, waxay ila tahay waxaan maraynaa sida dadku wada sheegeen taariikh muhiim ah oo u baahan inaan isha u baryareyno. Waxaan soo marnay marxalada adag oo runtii xanuun badan oo na soo maray, tabarteennu ha yaraato, laakiin maanta shayga Soomaaliya isku waafaqsan tahay waa in 4 sano doorasho la sameeyo si fiican ay u dhacdo, cidii ku guuleystana lagula shaqeeyo. Taas waxaan isleeyahay, taas waa arrin aan marna laga tanaasuli karin. Waa arrin u baahan mar walba inaan farta ku fiiqno, hoosta ka xariiqno, sheegno, adkayno, ku wada shaqeyno. Marxaladda cusub ee maanta la galay waa ognahay waa marxalad aad u culus. Marka dhinaca siyaasadeed laga fiiriyo, marka laga fiiriyo dhinaca dhaqaalaha, marka laga fiiriyo dhinaca amniga, marka dhinac walba laga fiiriyo, madaxweyne waxaan ku ballan qaadaa inaan kula shaqeeyo aniga. Soomaaliya waxaan ballan qaadaa inaan la shaqeeyo madaxweyne. Shardi la'aan waxaan u arkaa waajib inaan ka shaqeeyo arrintan. Intaas markii aan ka gudbo xafladdan, waxaa iskale madaxweyne Farmaajo, ma rabo hadal badan inaan ka yiraa madaxweyne waa kugu soo dhaweynaynaa, waana kula shaqeynaynaa. Aad iyo aad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsan tahay mudane madaxweyne, aad iyo aad baan u mahadsan tahay. I was just saying in Somali while I was introducing our former president that someone said earlier that we now have a new tradition of transferring power peacefully. It's actually not new. We have been transferring power peacefully since the 1960s. And we were one of the first African countries. And we're very proud of that. And now I take this opportunity to call on the former president, Hassan Sheikh Mahmoud, to join us here. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدعوينها جمهورية فدرالية الصومالية مدنا محمد عبد الله فرماجو
دمان مرت شرفتا كسو قيب قشي حفلة دان يا دمان الدولة ده دوينها الصوماليات يا مضحلة الصوماليات دمان تود وحن لها مركلة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كجدال سيده هلكان لوغا ودا دواجي مانتا مالين ادي اد وين او تاريخ الصوماليا ميل كلو او وين كغليس وايه ددكي ايغو هوريو دن ايا كهادلي وحان ربا انان ادي اد اوغو هامبلييو مدحوينا محمد عبد الله فرماجو او ان وليبا او دعينو الهي انو خيلكا لا غرب غلو وحان سيده كلي ان ادي اد كودريا عودكيغا صوماليدو ديموقراطيينتي اوغو هوريي افريكا ان اي كميد يهين او ايهين دد الا بلاوغيبه الا اي ظروفهم مركه قاركود وديدان مويانه مركي فرصه هلان ان اي دقن اهان دد ديمقراطي اه او جعل ان تلد دلك يا ددك مر ولبا اي اوغولانشيها يا ربيتانكا شعبيغا عودكودا لا اقبل ان اي يهين ادبا دد بدنو مدخدي هلكان كهدا شي اي ارينتا اني ايغو بوغادس لكن وحان ربا ما اي اني نيكي سو بلاباي ولالكي شيخ شريف ايا ايغو هوريي oo sidaan oo kale 2012 kii si degan oo macna weyn uu ku jiro oo sharaf ku jirta xilki igu wareejiyay aniguna maanta sidoo kale ayaan aad ugu faraxsanahay in walaalkay maxamed abdullahi farmaajo uu joogo oo aan sidaas oo kale xilki ugu wareejiyo salaanka gadaal iyo muxuu ahaay inta waxaan rabaa maanta maalintaas weyn oo taariikhda dadka Soomaaliyeed dhamaantood waa wax ay ku faani karaan Soomaalidu meel kasto ay joogto maanta waa maalin ay ku faaneyso oo dhamaan dadka Soomaaliyeedna taariikhdooda sida halkanba looga wada qiray loogana sheegay waxaan leeyahay taariikhdaas iyo dhaqanka sidaas Soomaaliya hasii socdo hana waaran leeyahay dadka Soomaaliyeed codkooda iyo taladooda mar walba waa midka ugu mudan in la ixtiraamo oo la qadariyo hadii aan la yiraa sidaas ayayna noqon doontaa Soomaaliya maanta meel kasto ay joogan waxaan leeyahay dhamaan hambal iyo dadka Soomaaliyeed raali ahaanshaha alla kasoo waxa maanta meeshan ka dhacayahay waa wax ay dadka Soomaaliyeed dhamaantood ay ku lahaayeen qayb ka qaateen u soo dadaaleen raali ka noqdeen waxa maanta halkan ka dhacay waa wada jir hawl loo soo wada qabtay sidoo kale maanta waxaan idin kula dardaarmayaa in si buuxda oo gabasho iyo kala har aan lahayn loo garab istaago madaxweynaha cusub in uu xilkiisa ku guuleysto iyo xukuumadda cusub ee dalka dhawaan loo dhisi doono hadii la yiraado walaalayaal waaya aragnimadu waxay na tusay Soomaaliyada cusub ee aan hiigsanayno ee aan maanta ku taaganahay wadadii aan hiigsigaas quruxda badan aan hiigsanayno aan ku gaari lahayn meel uga ma banaana ambaareen mucaaradad aflagaado madaxda iyo hay'adaha dawladda la afde taas bedelkeedii dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay madaxda hal taageero hal waaniyo hana loo duceeyo in Ilaahay xilka uu la garab galo walaalayaal Soomaaliya qof waa ka weyn tahay ee qof aad naceb tahay ama aad dibsanaysaa awgeed Soomaaliya sumcadeeda iyo wajigeeda waxa ugu dhimin dawladda Soomaaliya maanta waxay ugu baahi badan tahay waa muqaal qurxoon in loo muujiyo dalka Soomaaliya laga muujiyo muqaal qurxoon iyo in laga shaqeeyo xasilooni iyo deganaansho siyaasadeed dalka inay ka jirto la yareeyo ama la joojiyo isqabqabsiga iyo iska hor imaadka Soomaaliya waxba kuma soo kordhinayso mucaaradada iyo isqabqabsiga taas markaan leeyahay waxa ii weelisa marne dadka Soomaaliyeed kula talin maayo inay wax qalloocan iyo wax qaldan raali ka noqdaan laakiin wixii naga qaldan hay'adaha dawladnimada dhexdooda waa inaan ku saxnaa ee banaankooda inaan ku raadina saxid ma ahan taariikhda iyo waaya aragnimada Soomaaliya wadadii aan soo marnay waxay na tusay isku day kasta iyo wax kasta oo xeendaabka dawladnimada banaankiisa lagu sameeyay in aanay hirgelinin hadii marka hore ay u muuqdaan xataa inay hirgelayaan ma waarayaan laakiin wax kasta oo xeendaabka dawladnimada dhexdeeda lagu sameeyay mar walba way waarayaan waana aqal waana dhaqan galayaan dib u dhiska dawladnimada Soomaaliya iyo dib u soo kabashada dalka guud ahaan waa xaqiiqo dhab ah
oo maanta aan la hor istaagi karin horeyna u socotay. Maanta waxba nama tarayso hebelaa ii leh iyo koox hebelaa ii leh iyo dal hebelaa ii lahaa dhibaatadan waxba nama tarayso. Wax kasta oo dalkan ka dhaca wanaaggiisa iyo xumaantiisaba dadka Soomaaliyeed ayaa iska leh, waa inaan wanaaggiisa mar walba inaan lahaana aan ka shaqeyna haddii aan la yiraan. Waxa ka dhacaya dalkeenna waa dadkeenna waxa ay sameeyeen. Wixii hore u soo dhacayna mas-uuliyaddeeda waa inaan qaadnaa. Waxa wanaaggaa ee maanta socdana oo soo bilowday mar horene waa inaan ku naalonnaa oo aan ku faannaa dhammaanteen. Sidaas daraaddeed caalamka annagoo kaashanayno, annaguna iskaashanayno, Soomaaliya waa inay isku tashataa oo ay hore u socotaa. Tajribada waxay na tusaysaa waddadii aan soo marnay burburkii dowladnimada ka sokow. Caalamku dowlad nooma dhisi karo, waa la soo tijaabiyey, waa suurtageli weyday. Dowlad dhisideenna iyo dowlad wanaagsan iyo dowlad xooggan iyo dalkeenna oo baraaro gaaro waxaa mas-uuliyaddiisa dusha ay ka saaran tahay dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda, waana inaan u wada istaagnaa arrintaas. annagoo kaashanayna dabcan caalamka oo aan ka mid nahay. Haddaba anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan weyn ee maanta, waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxdii Soomaaliyeed ee ila soo shaqaysay muddadii 4 sano ahayd ee aan xilka dalka hayay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxdii aan walaalaha iyo saaxiibada ahayn ee Soomaaliya soo garab istaagnaa muddadii dhibaatadu Soomaaliya ay ku jirto dhan. Waxaanan halkan uga codsanayaa mar kale inay sii garab taagnaadaan Soomaaliya iyo madaxda cusub ee maanta timiday si dalkeennu haddii alla yidhaahdo oo hore ugu sii socdo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumadda cusub ee dhalan doonta haddii alla yidhaahdo, iyaguna waxaan kula dardaarmayaa: kow, joogteynta iyo xoojinta wixii horay Soomaaliya ugu qabsoomay; labo, dhammaystirka wixii qabyo ka ah; iyo saddex, unkidda rajo cusub oo lagu dul dhiso wixii noo qabsoomay. Intaa kadib waxaan leeyahay: Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya dowladnimadeeda ha xoogaysato. Idinkuna noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. aad iyo aad buu u mahadsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh khudbadaas qiimaha leh iyo guubaabinta iyo taageerada uu muujiyey intaba. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. I thank President Xasan Sheekh for his encouraging and supportive remarks here. And before I call on the President, I want to acknowledge the Deputy Foreign Minister of Egypt, Hamdi Louza, who is here today, who I could not give remarks. Thank you very much for being here and for your presence. Thank you. Waxaa la soo gaaray gabagabadii munaasabadeenna, waxaana rabaa inaan ku soo gabagabeyno kelimadii uu lahaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Protokoolka fadlan. بسم الله الرحمن الرحيم. صومالي هنولاتو صومالي هنولاتو هاي اما سنتين ماي مو ساسوير بسم الله الرحمن الرحيم مدحوين ياشي هوري صوماليا رئيس وزير ياشي هوري صوماليا قدون كلابدا أقل برلمان كصوماليا مدن ياش اللابدا أقل حبناها قولها وزير هذا قدوميها محكمة السرع مدحوين ياش مامل دولة قبالي ديادا taliyaasha ciidanka madaxda iyo xubnaha matale
دولتها عن صاحب كنا هاي دبلوماسيين تا سوماليا هالكن جوجا قيبها كلا دوان إبلشة سوماليات دمان من برت الشرف تا هالكن فريدة يا دمان بلش وين تا سوماليات أنا دعوانا يوحان كله يا هالكن سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام ديرن كدب وحان مركه ugu horeysa halkan ka bogaadinaya gudoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mudanayaasha labada aqal sidii habsamid lahayd ay u soo agaasimeen doorashooyinkii dalka ka dhacay waxaan sidoo kale amaan ballaaran u jeedinaya madaxdii dawladdi hore oo ay ugu horeeyaan madaxweyne حسن الشيخ محمود إيوه رئيس وزارة عمر عبد الرشيد قال انتي اي كاقاتين دادي انتي يتابقل انتي حنانكي دورشادة يشاقدي عسليت اي سو قبتين ايقانا كسو شقي ايقو كسو شقي دروف آد ياد وادك وحا ايانا قال انتاس ان كل دن قاتي madaxda dawlad goboleedyada dalka iyo gudiyadii doorashooyinka heer federaal iyo heer gobol waxaan dhamaantood ugu mahadcelinaynaa kaalintii mugta lahayd ay ka soo qaateen hawshaas adag sidoo kale waxaan hanaanka doorashada Soomaaliya heel iyo hooba la garab istaagay beesha caalamka oo ay ugu horeeyaan ciidanka nabad ilaalinta AMISOM oo sugay amniga goobaha doorashooyinka iyo deeq bixiyasha caalamka iyagana doorkii ay ka qaateen waxaan ugu haynaa abaal weyn mudanayaal iyo marwooyin Soomaaliya waxa sharaf u ah inay ka mid tahay dalalka sida hufnaanta leh loogu tartamo hoggaanka dalka isla markaasna si nabadgelyo ah loogu kala wareego awooda dalka waxa sharaf noo ah inaan maanta halkan ay fadhiyaan madaxweynayaashii iga horeeyay oo aan soo wada shaqeynay muqaalkan waa mid ay ku naaloonayaan ama ay ku naaloodeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed wuxuuna dibadda u aasay dhaqanka dimuqraadiyadda ee Soomaaliya qaadatay markii ay xorriyadooda qaadatay sanadkii 1906kii mudanayaal iyo marwooyin dawladdeena waxa horyaal caqabado aad u farabadan inkastoo aanan dadaal yareysan doonin haddana waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u cadeeyo in marka la eego sida uu u kooban yahay itaalka dawladeed dhanka dhaqaale iyo dhanka ciidan iyo security waxa la qaban kara ay koobnaan doonaan waana ognahay waana huba in aan jecelnahay ama jecelan lahayn in 4 sano soo socota aan xaliyo dhammaan dhibaatooyinka jira laakiin taasi way adag tahay inay dhacdo dhibaatooyinka badan oo idin haysta waxa ay sameysmeen 26 sano oo colaad iyo abaaro ay soo socdeen halkooduna wuxuu u baahan yahay dhowr iyo 20 sano oo kale sidaas darteed waxaan si toos ah uga codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay igala shaqeeyaan sidii aan u xalin lahayn dhibaatooyinka aasaasiga ah enoogu daran 4 sano ay soo socota kuwaasi hadii aan wax qabanno kuwa kalena dawladaha naga dambeeya ayaa dhameystir doona insha Allah laakiin dawladeena halkan anigu aan hoggaanka hadda ka ahay waxaan ballan qaadayaa sharafkii iyo cizadii iyo karamadii Soomaaliya inaan soo celiyo
عقبادها هو وين إهريا له وحكمه ده أبن حمو بحسن لباتوين بن آدمه سيد أبارها هاتن كجرة ذلك لما يسترك دبوا جسنت بيلها صوماليات حوجين تسرين الشرعية إيو نظام كعدالة ده دبوا سؤال أنت كالسؤال ده أي شعب كوكبان دولة ده يا رينتا سبول لماذا يا فخري رجادي شعبك الصوماليات كوب انت دقالها دلك يا كورلينتا دخلك دولدة جهينتا مرقة يا مسكحة لان يرى الصوماليات حوجينتا يا تيانتا هيكلك دولدمو حوجينتا حنانك فدرالية سياسة دا ارمها الدبدة او كلسان احترام يسكاشي هدي أن كهر مره أرمه أمنيه، وحان دي ردة ساري دونا تيانتا قيبها كل دون عيدا كقلب كسيدة أم أمنيه كشقيه، وحان هو من دونا إن عيدا مدين جسيا شاء أي أود ما يسترينهين أجب أي أباهينهين سيدا مشاهرة دوده قلب كوده تابر كوده يه هيروين كوده. sida la wada ogsoon yahay ciidanka nabad ilaalinta AMISOM oo haddana la jooga oo ay ka mid yihiin Uganda, Kenya, Burundi, Djibouti iyo Ethiopia runtii hawl wanaagsan ayay qabteen oo aan u baahnayn waxaan hadda socda oo ay buuxsantay 10kii sano muddadaas dheer waxay naf iyo maalba u hureen sidii ay garab noogu siin lahaayeen dib u yegleelida ciidanka qaranka oo amnigeena ku filan dad badan baa ka dhintay dad badan baa ka dhaawacmay waa inaan mar walba xasuusnaano hadafkaas in badan oo kamid ah wuu hirgalay balse in badan ayaa wali harsan xukuumadeedu waxay AMISOM kala shaqeyn doonta haduu Ilaahay yiraahdo in muddo kooban hadafkaas lagu hirgeliyo oo ah dhismaha ciidankeena si ay Soomaaliya u yeelato ciidan qaran oo amniga dalkeena iyo dadkiisa u shaqeeya mudanayaal iyo marwooyin gobollo badan oo ka mid ah dalka waxa in dhawaanba afeeyay abaaro ba'an oo dad iyo dunyada baabiyay muqaalada xoolaha la aanaya iyo dhulka xaalufay waa kuwa aad u xanuun badan abaarahan waa kuwa soo noqnoqday iyo macaluush oo marar badan horseeday macaluul fara badan sida dhacday sanadkii 2011kii haatanna laga cabsii qabo xukuumadeena ilaa shacabku dhan waa wada leeyin xukuumadan iyaga iska leh oo kaashanaya khubaro gudaha iyo dibadda waxaan la iman doonaa istaraatiijiyad cad oo looga waabto aafada abaara istaraatiijiyadaas ayaa ku qotomi doonta mabaadiida caalamiga ah ee adkeysiga aafooyinka ama resilience intaas aan roob la'aan waxba laga qaban karin ilaan waa wax Ilaahay shaqadiisa ah hadana waxaa loo diyaar garoobi karaa natiijada ka dhalata mudanayaal iyo marwooyin dib u heshiisiintu waa geedi socodka soo bilaawday 12 sano ka hor welina way socdaan dawladdeenu waxa mas'uuliyad gaar ah iska saari doonta dhameystirkii dib u heshiisiinta bulsho waa eeb nagu ah in sanadka 2017ka ay wali kala qabsan yihiin ama kala baxsan yihiin ama kala qaybsan yihiin qoysas wada dhashay oo hal magaalo degan habeenkii la doortay soohdintaas waa la isaga gooshay iyadoo aan cidna looga amar qaadan
dibooshisiintu ma aha in la isugu soo in la is soo hor fariisto oo kaliya mararka qaar kood waxa ka muhiimsan dhacdo iyo astaan horseeda in la isku soo dhawaado dawladdeen waxay xoog saari doontaa dibooshisiinta magaalada Gaalkacyo si xal waara loogu helo waxaana u mahadcelinayaa madaxdii iiga horeysay xilka oo dadaal buuxa ka geystay arintaas iyo qaramada midoobay iyo midowga Afrika oo runtii aad iyo aad ugu mahadcelinayno shaqadii halkaas ka qabteen ee dadka waalaha lagu heshiisiinayay dawladdeenu waxay la imaan doontaa hanaan cad oo loo maro dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee ku dirirsan dacallada dalka waxaan ku kalsoonahay in wax badan aan ka qaban karno insha Allah duulaa yiraahdo wadahadaladii u dhaxeeyay dawladda dhexe iyo walaalaheen Soomaaliland waxay ahayd tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday waxaana naga go'an in aan sii wadno si aan uga mar dhalino haduu Ilaahay yiraahdo mudanayaal iyo marwooyin sareynta sharcigu waa udub dhexaadka dawladnimada sida ugu habboon ee lagu gaari karana waa xoojinta iyo tayeynta nidaamka cadaaladda dalka dawladdeenu waxay dib u eegis qoto dheer ay ku sameyn doontaa nidaamka cadaaladda waxayna si dastuuri ah u xoojin doontaa haduu Ilaahay yiraahdo awooda sharciga waxaan hormuud ka noqon doonaa in sharciga uu noqdo kii sareeya oo loo sinaado mudanayaal iyo marwooyin waxaa biyo kama dhibcaana in la soo celiyo kalsoonida ay shacabka Soomaaliyeed ku qabaan dawladdooda waa in shacabku ay dawladdu u arkaan mid u shaqeysa ee aan ka shaqeysan mid u adeegta mid u adeegta ee aanan ka adeegan mid u turta oo aan ku tuman mid u roon oo aan raran taas si loo helo dawladdu waxay qaadi doontaa talaabooyin cadcad oo dib loogu soo celinayo kalsoonida luntay ee shacabka iyo dawladda dawladdu waxay astaan u noqon doontaa adeega shacabka shacabka Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa inay dawladda taageeraan ilaan iyaga iskale waxaan ka rabnaa inay nagala shaqeeyaan amniga waxaan ka rabnaa inay dhiibaan canshuurta ama dhaqaalaha dawladda ay ku shaqeynayso maxaa yeelay daacad kasta aan ahaado waxaan ka shaqeyn karaa oo maamuli karaa wixii lii dhiibtay marka waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay dawladoodu taageeraan oo dhaqaalaha isan ka hakran oo ay canshuurta bixiyaan mudanayaal iyo marwooyin marka laga soo tago amni xumada cadawga labaad ee ragaadiyay dalka iyo dalkan iyo dadkan waa saboolnimo iyo fakhri oo baahsan shaqo la'aantu way ka badan tahay 80% taasi waxay keentay in dhalinyarada Soomaaliyeed oo matala in ka badan 70% ay rajo beel noqdaan isla markaasna dalka ka hayaamaan iyagoo u baxsada Yurub iyo Ameerika in badan oo kamid ah oo wiilasheen iyo gabdhaheena waxay ku dhamaadeen oo ay ku baabbeen ay ku dhinteen badaha u dhaxeeya Afrika iyo Yurub qaar kalena oo badana waxay ku jiraan xabsiyada ku yaala dalalka ay u tahriibeen iyo dalalka ay joogaan qaarkood xitaa qaar badan oo kamid ah oo dhalinyarada ay marin habaabiyeen kooxda argagixisada ah oo
oo waa kuwa rajada iyo nolol ka raadiyay inay kooxahaas ku biiraan. Aniga waxaan ahay waalid leh caruur furaya ah. Waxaan dareemi karaa hanuunka ay leeyihiin in ubadkaagii ay badda ku dhintaan ama ku dhammaadaan ama lagu haysto xabsiyo shisheeye. Dowladdeenna waxay ahmiyad weyn siin doontaa kobcinta dhaqaalaha iyadoo taabagelin doonta barnaamijka qorshaha horumarinta qaranka ee xukuumaddii ugu horreysay ay samaysay. In badan dowlad goboleedyaduna ay ansixiyeen, isla markaana deeqbixiyaashu ay soo dhaweeyeen. Qorshahaasi wuxuu si cad u qeexayaa dhabbaha loo marayo kobcinta dhaqaalaha, wuxuuna ahmiyad gaar ah siinayaa jihaynta iyo howlgelinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Qorshaha horumarinta qaranka ee 3 sano oo soo socota wuxuu abuuri doonaa fursado shaqo iyo kuwa ganacsi oo aad u badan, wuxuuna horseedi doonaa in la dhiso qaybo muhiima oo ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Dowladdeenna waxay hubin doontaa in qorshahaasi uu ka tarjumo baahida iyo aragtida dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo dhan. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxay qaadatay hannaanka federaalka. Dowladdii hore waxay ku ammaanan tahay inay soo dhistay 4 dowlad goboleedyo, iyadoo Puntland ay horey u sii jirtay hooyana u ahayd hannaanka federaaliga ah. Dowladdeennu waxay ka sii ambaqaadi doontaa halkii ay maraysay, insha Allah. Waxaana xoojin doonaa wada shaqaynta iyo iskaashiga ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan dhinacyada amniga, dowladnimada, ganacsiga iyo arrimaha bulshada. Waxaan dhisi doonaa guddiyada ay dastuurku faray ee loo asteeyay inay xoojiyaan cilaaqaadka dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Si gaar ah waxaan dowlad goboleedyada isaga kaashan doonaa sare u qaadaynaa dakhliga labada dhinac, wadaageynaa kheyraadka dabiiciga ah, xoojinta ganacsiga u dhexeeya gobolada, iyo dabcan wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo kuwa cadaalad. Dowlad goboleedyadu waa baalashii ay ku buubi lahayd dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ahna waa indhihii ay dowlad goboleedyadu wax ku arki lahayd. Iskaashigoodu waa lama huraan. Waxaana dhowaan safarro ku soo kala bixin doonaa insha Allah dhammaan xarumaha dowlad goboleedyada anigoo dhageysan doona madaxdooda iyo bulshada intaba. Mudanayaal iyo marwooyin, 10 sano ee la soo dhaafay, Soomaaliya waxay soo ceshanaysay xiriirkii caalamiga. Dowladdeennu waxay la imaan doontaa siyaasad arrimo dibadeed oo ku qotoma 2 arrimood oo muhiim ah oo xasaasi ah: 1, iskaashi; 2, ixtiraam. Dowladdeennu waxay culays weyn saari doontaa inay iskaashi dhow la yeelato dalalka kale, gaar ahaan kuwa aan bahwadaagta nahay ee gobolka Geeska Afrika, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, Midowga Yurub iyo Mareykanka. Iskaashiga ugu muhiimsan ee laba dal dhex mara waa midda ganacsiga, waana midka ay Soomaaliya si weyn ugu baahan tahay. Dowladdeennu waxay abuuri doontaa jawi sahla iskaashiga ganacsigaas. Waxaan dhammaystiri doonaa sharciga maalgashiga dibadda oo uu ansixiyay baarlamaankii hore. Waxaana samayn doonaa wakaalad ama hay'ad
قابل سن مال قشيق الدبدة أو سج حجر لأنا أرادي سا إن صومالي لمال قشدو سيجارة دلالك عن درس كنا هاي وحان لسه ميسان دونا نظام إسكاشي جناسي وحان رميسان هاي إن جناسي وهرسيدي كرو إس لحقل كبل شدة إيوه الله بدأ دولة دود أي وحبذا كلف أي دسان كران رقاله هو كبعة مبدأ لبذا مبدأ لبعض واحترام وحان الدلالك عن درس كنا هاي أن سندونا احترام أي نجمودينهم أو يو أو أي وهو الرئيسه إن أن فرجلين أنجو وصدق أنا كإيمان أن كوسامين أريمه هذا جوده إيجانا إنتاس إن لقى أيان كفيلنا إن شاء الله دردارن دردارن أن رب إن أوديره نبديت كالشباب الشباب سيدا أكتهين سنة كلا صور دافي قرحيدي اسم مدينتي أي سميين وحي كل عيين داد قاري سقال بقل أو قف أو صومالي أو محبك قلبسن عرور عرالي يدومر أبداً درهاد وحي كل عيين صدن داد محاكرة وحمقرطاء أو وحبقان قلبسن أو عرور يدومر عرالاء أفرتين كلا نواكو داوعين waxaan u sheegayaa ummada Soomaaliyeed oo 20 milyan in ka badan ma hor istaagi karaan waxaan idin sheegayaa door qof adishan iyo hanti aad burburisan Soomaali ku qalbi jabi mayso Soomaali maanta waa isku duuban tahay waxaan idin sheegaynaa khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed oo la khalday waxaan u sheegaynaa in maanta laga bilaabo aysan isku qarxin dadkooda Soomaaliyeed oo walaalaha ah in aysan dhibaateen ama aysan burburin hantida dalkooda uu leeyahay waxaan uga digeynaa in aysan dalkan horumarkiisa hor istaagin aysan hor istaagi karin waxaan diyaar idin la nahay in aan dhalinyaradaas la khalday aan gacmo furan ku soo dhaweyno oo aan siino wax u baahan yihiin ay ku shaqeeystaan iyo nolol كوا أشقية القاعدة هي آيسيس هي أمضى كله أو ضل كان أن دون يستأجته وحن يدين شيء إن وقت جي وارد ماضي أمضى صومالي قيب سنايل فرصة ياد هيستان كصبيرة صومالي هرمر كذا كصبيرة كصبيرة ولا ليهن وهي أتسميسين واتسميسين والد خلدي diyaar waxaan idin la nahay gacmo furan inaan ku soo dhaweyno diyaar waxaan u nahay gacmo furan inaan ku soo dhaweyno hadii aad ogolaan waydaan hadda 12 milyan oo Soomaali ah iyo idinkoo dhowr kuna kama hortagi kartaa walaalayaal guud ahaan ummada Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay sida aragtaan maanta in laba madaxweyne oo horay ag taagan yihiin waxaan loo bilaawday jidkii iyo dariiqadii dimuqraadiyadda waxaan soo aragnay dagaal sokeeye oo qabiil waxaan soo aragnay dagaal xajir waa ka gudubnay hadda waxaan mareynaa markii aan caalamka kula tartami lahayn dhaqaale iyo waxbarasho aan kula tartami lahayn waxaan ku gaari karnaa anagoo wada shaqeyna anagoo u socona dhanka dimuqraadiyadda annagoo la shaqeynay dawladaha dariska annagoo kala shaqeynay dhanka amniga guud ahaan caalamka annagoo soo dhaweynay cid walba oo adduunka ah oo gacan la siisa cidana soo dhaweynay anaga soo dhaweynayna insha Allah diyaar dawladdan waxay u tahay in ay ku shaqeyso sidaad filayseen oo aad ku soo dhaweeyseen dawladdani waxay ku shaqeyn doontaa amn inay ilaaliso amaanada dadka waxa jira perception aad u xun oo adduunku naga faafiyay in aan nahay dad musuqmaasuq badan waxaan ka galnay sanadkii la soo dhaafay dalka ugu hooseeya aan ka galnay adduunka
shacabka Soomaaliyeed iyo dawladdan dhis doon insha Allah waxaan rabnaa inaan ka wada shaqeyno inaan noqono kaalinta koowaad ee dawlad wanaag insha Allah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh maalin wanaagsan Soomaali ha noolaato Soomaali ha noolaato Soomaali ha noolaato guul ladies and gentlemen, I would like to. Oops, sorry.